salaadiinta madax dhaqameedka kale marti sharafta ka soo qaybashay dhammaanta waan salaamaya. Aniga farxad gaar ah ii tahay martiqaadkii waxaa sameeyey Suldaan Xasan uu awoogay ah. Waxaanu marti qaaday Suldaan Cabdiraxmaan oo isna abtigay ah. Marka aniga way ahaato dee labadaydii waalid iyo labadaydii suldaan yaa ismarti qaaday. Wax kale oran baayo waxaan leeyahay uun maadaama halkan ducayeedii isugu yimid oo salaadiintu dee si gaar ah u tilmaaman tahay iyo waxdhaqabeedka kaleba ee qoladaha siyaasiyiinta aysaan oo duco gaara qoladaha siyaasiyiinta anoo ducaysaan maanta. Aniga duco gaara labadiinaba adreeb iyo cabdiin ducaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. La soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Salaam aderkiin. Salaam aleykum. Waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed. Ha u ogolaanay internet daciifa waqtigiina fiican idin kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan, isku halaynle madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xubnaato. Hadal. Oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.